safarka wuxuu ahaa mid aad u dheer. Waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin badan, waxaan la soo kulmay waxyaabo aad u fara badan oo anigii xanuujinaya, waxaan la soo kulmay waxyaabo ay farxad gelinayo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان أصحاب تخالقة وايد السلام من ملك استو الدنيا أك جوكتان. هل قد نقدا ونسان واجنك يحيى هانتر. خوفك إذا لا حد لا ينه وولالكينا ويلكينا صاحبكينا يحيى هانتر. إن رون أهانتي هل كان أمسو استاجن إن قد بطل رايدين سو جديو. إيه وحن كعط سنة يا أذكى مقال كان داونا. إنا إسيسيد شن دقيقة أو وقت هذا كم إذا. سيان كوجو محد عليو. إن رون أهانتي هل كان أمسو استاجن وح كلاته. إيه وح هل كان أمسو استاجن وح تهاي. أذكى مقال كان داونا إن أنا كوجو محد عليو. جنال كي جسيد أنا وذ أجنا. wuxuu gaaray 100,000 oo subscribe wa 100,000 oo subscribe ma ahan 1,2,3,4 ama 5 wa 100,000 een 100,000 afka way ka fududaa laakiin tiraha hadii la dhaho waa la qori karaa hadii la dhaho laakiin 1,2,3,4,5,6,7 ilaa 100,000 la xisaabina waxaan qoneysaa ramadaankan ilaa ramadaankiisa ina si tirano macnaha waa sheeka dheer een run ahaantii halkan waxa uga maad celinaya dhammaan anigu kala reey waa dhammaan asxaabta team wrong target iyo waliba dhammaan asxaabteeda maleeshiya joogto walaalahayga saaxiibadeeda anigoona hal u kala qaadin kulligooda waxaa la yahay aad ayaa ku maasantihiin sida quruxda badan aad ii garab istaagteen waadna ku maasantihiin sida quruxda badan aad mar walba ugu soo muuqateen janaalkayga sidoo kaleeto halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo adiga muuqaalkan daawanayo waxaan rabaa inaan ku dhaho waa ku maasantaa sida quruxda badan aad u dooratay in janaalkayga aad ku xirnaato sidoo kale waa ku maasantaa sida quruxda badan aad ii taagartay waadna ku maasantaa sida quruxda badan aad ii dhiirigelisay weliba hadda ayaan ku leeyahay waa ku maasantaa sida quruxda badan ee aniga garbaadaysay saaxiib safarka wuxuu ahaa mid aad u dheer waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin badan waxaan la soo kulmay waxyaabo aad u fara badan oo anigii xanuujinaya waxaan la soo kulmay waxyaabo ay farxad gelinayo mar haddii aad go'aan gaartid inaad meel aadaysid waa inaad ku talagashaa in meeshaas aad kala kulmi doontid waxyaabo aad u fara badan ama farxad ha noqoto ama murugo ha noqoto labadaba waa inaad ku talagashaa run ahaantii in 100,000 subscribe aan soo gaaro waxay qaadatay steps aad u fara badan een waxay qaadatay xilliyo aan farxad soo maro iyo xilliyo aan murug soo maro insha Allah waxaan rajaynayaa qof waliba oo hambi leh ama barabo in uu meel gaaro in uu san qoosanin ilaa hadafkiisa uu ka gaaro don't give up sababta aan ku leeyahay midaas waxay tahay waxaa jiro dad markaas adiga ku dhigi doono een waxa waxba kama keenaysid iska daa laakiin hadii hadafkaagu uu yahay in meel un aad ka gaareysid waa ka gaareysaa insha Allah een marka maraba inaan ku sii fogaa hadda waxaan joognaa 100,000 oo subscribe waxa ku gaaray waxay tahay adinka garabka aad isiiseen maahantii waxaan rajaynayaa jaranjarada kuwaad oo hadda adinka aad isoo saarteen midda ku xigtan in adinka igu caawin doontaan midda ku sii xigtan aad adinka iga caawin doontaan ilaa aan ka gaarno 900,000 million 2 million ilaa iyo inta adinka aad in garab taagantay insha Allah een maraba inaan muuqaalkan ku sii fogaado halkan waxa uu soo istaagay in adinka idin mahadceliyo waxaan idin leeyahay ku maasanteen sida quruxda badan aad garabkayga u istaagteen waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh tani kulanti dambo xiisa leh aad baa idin salaamay